maanta ay tahay maalintii koobaad ee ololaha xisbiga wadani u lahaa ayaa waxa maanta jididka waaweyn ee magaalada Gabiilay isku soo baxay boqolaal qof oo taabacsan xisbiga mucaaradka wadani oo lulay calanka xisbiga wadani iyo murashax iyo murashax ku xigeenka ee xisbiga wadani magaalada Gabiilay waxa mar qura soo gaaray murashax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani dr abdulrahman maxamed abdullah ciro iyo ku xigeenkiisa dr maxamed cali jawiga goobta ayaa isbedelay markii uu soo gaaray murashaxu boqolaal qof oo taabacsan murashaxa isla markaasina lulaya calanka xisbiga oo isugu soo biyashubtay fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiilay ayuu kala hadlay murashaxu isaga iyo mas-uuliyiintii kale ee uu hoggaaminayey weynaha cusub ee soo socda ee ayaanu waarsan yihiin oo aanu leenahay heedabilay madaxweyne waxay ku yidhaahdeen allah xilkaa kugu asturo allaha kaa dhigo kulay maalmaha dhaartaada ka hadhaye mid soomaalilaanta la kala irdheeyey iyo dad kale kala qaybiyey ee haanhaanta iyo qoroqoladii qabiil qabiilka loo kala saaray allaha kaa dhigo kii midayn lahaa dhahaan shacabka soomaalilan way kuu heelan yihiin isbeddelkuna meel kasta uu ku hara qaaday Gabiilay haddii hore loo odhan jiray waa kulmiye maanta aynu arkanaa reer Gabiilay codkooda iyo cududooda iyo taageeradooduba doctor cabdiraxmaan waxaynu ka doolaynaa wixii aynu ka weynay xukuumaddii ka horreysay maanta Gabiilay waxa ka taagan waynu ognahay midowa maalinta teedii noofembar 13 bisha waa inaynu codka loo ogaanaa xisbiga wadani iyo dr cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro inaynu u codayno teena halkay noognahay ku hadhay ee kulmiye ku hadhay markuu xaalku sidaa yahay ilmaa dheerayaal soomaaliya inaynu u nasteexayno soomaaliya inaynu ku dhigaano war meesha waxba ma yaallaane odayga laftiisii waa kuu istaagane kaalada isbeddelka soo raaca waxaan leenahay kaalada isbeddelka soo raaca waxaan u mahadcelinayaa marka hore taageerayaasha xisbiga wadani ee magaalada Gabiilay sida quruxda badan leh ay u soo baxeen aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sida aad maanta u soo baxdeen maalinta doorashada ee la codeynaya 13 Noofembar inaad u codeysaan baa loo baahanyahay dhaqaalaheennii caafimaadkeennii waxbarashadeennii intuba waxa galay way liitaan oo xanuunsanayaan halkan xisbiga wadani wuxuu ku hayaa dhakhaatiirtii dawli lahaa insha allahu tacaala waxaan jeclahay inaad codkiinna sida aad u soo baxdeen si ka ballaaran aad runtii u siisaan intiina hadda isugu soo baxdeen inaad qofqof u gaadhaan Gabiilay maanta waxay u codeynaysaa horumarka Soomaaliland fursadaha Gabiilay maanta waxay u codeynaysaa wadajirka iyo horumarka Soomaaliland fursadaha Gayaale Yaale Yaale Soomaa maanta waxaa caddaatay inay reer Gabiilay diyaar u yihiin isbeddelka inay isbeddel dalka sameeyaan inay dalka badbaadiyaan aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta reer Gabiilay mowqifka ay qaateen sidaad u soo baxdeen baan idinku ambalyeynaynaa waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliland mudane madaxweyne muddada aad xilka hayso maadaama aad wareejin doonto dhowaan insha allah wax yar kadib nafdaada khatar ha gelinin walaalayaal 2017-kii halkaynu wax dhigna way noogeen maanta waxaynu walaalaynaynaa Soomaaliland oo min daraf ilaa darafa goobtani waxa weeyaan goobtii 2017-kii aan kaga hadallay ina kala doorto laba qof labada musharax oo kala ahaa cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi oo maantaan doonanayna saarno kursiga iyo musabi cabdi oo madaxweynaha dalka xukumaha maalinta waxaan hadalladii aan ku hadalay waxaa ka mid ahaa haddaad doonaysaan reer Soomaaliland nin horumariya dalka mideeya diblomaasiyad iyo nabadgelyo ku dhaqana cabdiraxmaan doorta haddaad rabtaan qas iyo dagaala muuse doorta wallahi bartaasaan kaga hadalnay maddad aad diisaad ka rabtaa dib inay codka kuugu ridaan bal kuwa aad dafirtaad filataa bal maxay kugu dooranayaan weligaa dildilaaca libmood oo aldoora ku sheeg dalxubkii oo dagaala ku qaad xilkaskii dadkii waa ku bartee hadal daah dadkii waa furfurtee dagaadeer dadkii waa furfurtee dagaadeer waxaan idinku mahadnaqayaa sida lagu soo qayb gashayn waxaan si gaara halkan hambalyo uga dirayaa fanaaniinta qaranka ee xidigaha geeska heesaha qiimaha badan leh nagu maaweeliyaan soo sidaa maaha xidigaha geesk soo mahadsanyihin soo maaha hadguulaysa xisbiga wadani hadguulaysa xisbiga wadani waxaan leeyahay waxaan idin rajaynaynaa
وخالد محمد ظاهر ساب تي في مقالة قبيلي ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قولهين وقوشي وإشاء بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كل دعوة ورركة عيارها إيه أونلاين جيميسكا هدبا محمل سوقشو قرقاقا حفيسكاقا إيه قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121